سياسي عبد الوهاب عوي الأحمد حكين أو كمدة دليل هذا كسوشيدة دجمدة أحمد دجا حيسد أو كره قبل كهون أي سيادة جوجو أبي وزير كحجين كوزارة هرمارين تعافيمات كسومالي لان ليبان يوسف كحنوق أو أيضا موجود يقدميها قلها وكيل هذا سومالي لان عبد الرساق خليفة أحمد وحنا وشاعي شركين شرايد ما أنتوا حدارين هاي هذا الكسوي رشل تولي وزير كحجين كوزارة تعافيمات كاسو أو سيان een meelday hada laan meel ugu dayeen oo uga yeegay een gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdirsaaq Khaliif een awowo arinka hadaanu nahay een beesha degta gobolka Hawd Togdheer Saaxil iyo Oodweyne xaal iyo boolajis baan ka siinayna arinka ma geysid een inta waxaanad noqon doonta insha Allah ta'ala gudoomiyaha ugu mudaxileedka badan een wasiirka wasiir ku xigeenkan waxaan leeyahay wasiir Liban een waan kaalahan weynaa inta waan kaalahan weynaa halka marka aad leedahay madaxweynuhu ugu kalsoon yahay oo 4 degree 2 ugu magacaabay een madaxweynuhu waad ogeyd 2017kii inuu reerkeena u ballan qaaday ee wasiir buuxa hadii uu ku kalsoon yahay een madaxweynuhu waxaan soo dhicin lahayd kursigii wasiirka buuxa oo ballan qaaday madaxweynuhu kaasoo leeyahay ma geysan marka wasiiran waxa hal talo baan ku sheegayaa dunidan afar siyaasadood ba laba siyaasadood ba horta dunidan laga isticmaalaa labada siyaasadood oo ah siyaasada ee siyaasada siyaasiya fircooniya iyo siyaasiya maxamediya siyaasada fircooniya waxa weeyaan ee aburin xarig ee ku jixsi iyo ee xasnimo iyo waxa weeyaan ee adadayg fara badan سياسه النبي محمد عليه الصلاه والسلام يدن waxa weeyaan dhibirsanaan dabacsanaan akhlaaq wanaag umado dhaxdhaxaad iyo cadaalad lagu hago ee siyaasada maanta wadankan ee Soomaaliland laga dhaqmaana waxa weeyaan waa siyaasiya qaaxiya oo siyaasada qaaxo marka siyaasada qaaxana ma faansinid Allah naxristee aabaha mujaahid ee Yusuf Ismaan qaaxnug Yusuf ee ayuu aan ba fahmi la ta joogtaana waa kuwo edebsan oo العربية مركا إن وحن ليه هاي إن عبد الرساق خليف أو مر كن شر الله هو رجال قليل بيحضر نقصينا بولا تشيس بان نقصينا إن كل ما نص عنه إن أنا وقنا وحن نهدان ونهدان اللي يرد بيش عرب وحن كود سينا أن كود قرب تاجنا هاي أنت هتقدومي هات هاي يهان كست الله تما دوا وان كود سينا نجر الله هو مسير كنا وحن ليه ناي بلادي مدحينه بلادي أبا يدي مدحينه يقول كرسونه baladdu madaxweynuhu ugu kalsoon yahay wakiil reerka ugu ballan qaaday markii uu la ku jiray wasiir buuxe bal wasiir ku xigeenimadan ka dalaco bal wasiir buuxa bal carnaqo intaas uu reerka u keen ila madaxweynuhu xuri maba geysan kursigaas ku xigeenkaas uu baad fadhiidaysan abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil moogtahay shirkadda dahab shell ay ku soo kordhisay applicationka dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ilaadigeeda shirkadda Somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda dahab plus gal app store ama play store ka mobile kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus